رقم بعد سوع نقي بريضنا الله جعل بلن كنا حلوية بحال بحال ما دامي بحليو اسك اوغو بونك ايا سلول كيو بلق يان لغو لولين بيدو ياني كو ايمان بعوغانا كدiga رغو تاريخ دا بين ايو نمبر حايا لو ديد بو قيدي بايال باهبا رقبا تيري بيدو عمل كاكو شيك nolosha baraaraha wax la yiri barbare barcelona iyo man ama bayer iyo milan boga arsenal iyo boodboodka fiidki waqtigaad ku bixin layd waxa kaaga bilic roon barashada aqoontiyo barakada quraanka iyo baylahaada kala quban adigoo ku beegsada halka dhalinyaradeena isgalay mar hadii sport kala taabtay beecimada arooskiyo بحده ولا يسكنونه بيحونا لجو سيرك بورانت هذه ميو هافين بلا وها بلا هودر بانتومين بهذه أتك دلاتية برمجيد ويا برشاد أنا هدا وعين بحسنا هولالك برتلوما قوره كرشاد أصابي بردي هي جلول كيو درت جيت كبول كله هبين لما برداشة شني بقر هدات هاي كليجي اسبو قربا اسنبو حمانت قب كيانو كلا بحر هاي اسبو قادين كليجا بلا ايا عياريو بطريان لقو تومين بوم بوني نسكو اوغو هدا يكو بلويان اما بور كساران وحن كاغا بغيا بحل ايا چروي يان برهانتو كالومي وحتشرا قبك يس لويني ده بالشدين والله بقى منا تسياسي قرب بالشدة حسب يسا عارف زي ما دحين اللي سود وين يو إنه يروح أفرشيرة مشان شيرة أنت أوب حلودي بي ما بقى أنا تروح حد عايزه يلا وني ما دحين أقولي مركز ساسا لاب بومبونة يا مركز سوس لاب حياة سودنا يا ده تكري وابا أري الله برار ده تشرب ما تنو عاسة بالشدة حسب يسا مدنا قفك يسكع أبو رنت هاي وارد دالن bulshadeenu nasideeda ba waa bulsho is ajabinta iyo qabku ku badan yahay bulshooyinka noocaas ahna laba xaalad inagu badan saddex xaalo mid waa qabaliga midna waa is ajabinta iyo isla weynida midna waa caadifada dadka noocaas ku badan yahay meel ma gaaraan runtii labada ereyna waa isku khaldaayaan yara iftiimiyo qabka iyo hanku waa kala jaad qabku amaan maaha waa isla weyniyo kibir ka amaanta ay waa hanka imma ka intay soo dhaaftay meeli kale isla weynideeni ayaa waxay maraysa masaajidadii lagu tukanayay ayaa arkaysa nin lagu leeyahay isagoo gurigiisa ku maqan safka hore isagoo umbaale xajeebal baal kale baa lagu oranaya gurigiisa ku maqay ama maxaad ka shaahaya cid ku tukan karto kale ma jirto isla weynideen halkaas ay maraysa ila cibaadadii inay imka ay gaadho haday ku balweeyaan ama buur ku saaraan waxan kaaga baqaya بهول إياه شروي يام برهان تو كارلومين بشر كنا وحويدي بقر كنا حسوسنا بشر دالتي وخير بحسدنا وكو بالا اللي إذا دوشيو بالا مبال اسمو يي آدمي بحنانيو بريبو كنو ليح بيور لغو هم قوبيو بلحنا وسيدي دبا سياسة دي ما بيمبا مران يام بوق با باق يام كوح با بور يا مداربا بيل يا مريرا بورساشي يا ما إحبا بوليجي لشيجيو ما بوجان بوك شامبا مسوق يا ما بابا هنتي ذا دو بانكيو ما باري ساتالا تلادي بوكاسيو ما باري رولوك با بارلمان لا دورتيو ما غرسور بساسا بقول سنة ما تشوك با سياسة دي ما بيمبا كرسيجي بالقيسيو ما دانيسي با أمبا بطر يا ما دانتا boorkiya xabaashiyo wadku baaqan maaye ma buraashad dhaansa baraadar is warkoodiyo ma xuquuqda bilista dastuur iyo mabuugba ma islaamka buriba bale iyo dagaal iyo bulsho kala dhaqaaqdiyo ma baroorta dumarka siyaasadi ma beemba inta bilan inta u bilan runtu way ka bilan tahay basharkii abuurtiyo boqorkii abuurtiyo bashakana xaq baa haga boqorkii abuurtiyo bashar kana xaq baa haga haday baadiyoobaan ama baydhi raacaan badawsiga adduunka iyo elbaxnimo ku baaqaan karaamada la baayaco ama barata loo galo nafta baahideediyo bidixaynta waayaha burburkooda mooye bilicdooda lama sugo
runta lagu bakhayliyo qalin bayray aashi qalbiyada bukaanka ah ama baadi socod leh baqra iyo watiin iyo bisha soo ku adag tahay oo qoliyo aanu sayn jiray bisha soo ku adag tahay bidhilaha asqoobe balad iyo sharku qora burdihi in kaara waxba tiisa ha u bogin waa aqoon han burortiyo biyihi culdhaanshe yaanay buugta kugu hodi buugu markuu sax yahay aqoon buu sida laakiin buugana sheegaya meedartay nin dhowr iyo toban buug turjumayo intuba islaamka ka soo horjeedaan buugta imika fariimo kala la dhexmariya marka da yarta waxaan leeyahay iska hubiya buugu fariintu sido haddii kii ilxaadka lagu soo turjumo lagu raado aqoon buu sida waa dhib bari dhexe warkiisiyo bilaash xaytayaashii aragtida basaaskiiyo buubaalka diran jiray beydkii ilaah iyo hantida ay burburiyeen ubadkay bireeyeen baroortii haweenkii waxay baaba agaysteen hadday baanahood iyo weli boob ku darayaan seefti bilaal iyo badar baan xasuustee balaaneegna waaya bana iyo dabayl baabriyaha dhacayso baadi goobka nolosha iyo aadmiga baqaa galay ana baylaha baan ahay baxaaliga dareenka iyo beerla xawsibay dilay buunkiya caroogiya baaqbaaq waa halis batarkiya cayaart batarkiya cayaart bat buladiya cayaaraha waxa la igu baraya badawsiga hankaygiyo beeraad badawsiga hankaygiyo beeraadka la hashada booliyahow ku faanka burayahay amaanta balayahow ka bixida inta baan inta u baan ninka aad ku barate ku baaqay waaya balinaad been iyo khayr darro ku taqaano maalin walba ku yeeraya runtu waxay ka baqaysaa beenta iyo fagaaraha baqal faraska dheere balliyada xajiinta iyo dadka biir la wada sii bulshada qabiilkiyo jinni boqor la wada noqoy barashada aqoontiyo saynisyaha hambaraarugay falasuufka loo bogay cilmi baadhistoodii iyo cirka sare in loo baxo waa burhaanta aadmiga rabbi ugu sadburiye baqayaani kugu ridi noloshuba gun iyo baar adigoo bilkeediyo bisinkay ku xidhanta noloshu waa intaa waa adigoo isku dayo dadaalka la yimaada ilaahayna tala saarta nolosha asalkeedu iyo aasaaskeedu waa taa maansadeedu halkaasay ayay ku ekaatay jinni boqor mar labaad weydiin mahadcelinaya warfidiyeenka.